برام سياسات كي حسب يكون يلا بكون يتضبيه طبعا إلا يلا بكون يلا بيه لبعضن وكوجا لي أراليه الدورة شذا مدحتو يدو وحوها تضبط تير أوكا كوبنا سديد يا فرتن قيبل يصدح بقول يلا بيه سديد تنبلغات برام تكاو شعب كسومال لأن مرة بعد كل سنة دعوت كوسيا حسب يكون مية إنه دلكه جاميو هذا بوحها وصرت قلي حكومة الله بعد حسب يكون مية إنه فلوسه صدح بقول يسديد بلغات وأقولي كنت بقول كي بسديد تنبيع اللح هلك بلغات يتر taykoob iyo konton una digma 13.4 ay iyana qayb ahaan la fuliyay qayb kalena wali qabyar tahay halka 13 balaqaado oo u digma 106 aanay suuro gelin in la fuliyo sidoo kale waxa suuro galay qabashada 118 wax qabad oo aan ku jirin balaqaadyadii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga ku galay doorashadii 2017 barnaamijkeena waxaynu ku soo koobnaa wax qabadka xukuumadda labaad ee xisbiga kulmiye ay fulisay intii u dhaxaysay 2017 ilaa 2023 waana sidan tirka koobaad arimaha bulshada xukuumadda xisbiga kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii ay xilka haysay ahmiyad weyn ayay siisay horumarinta tayada iyo fidinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada caafimaad biyaha daryeelka bulshada nugul iyo horumarinta kaalinta haweenka iyo dhalinyarada faahfaahinta qodobada ugu waaweyn ee laga qabtay tiirkaasi waa sidan kubcinta adeega waxbarashada ayaanu ku bilaabayna 93% ayaa la kordhiyay miisaaniyadda adeeg bixinta waxbarashada dawladda 105% ayaa la kordhiyay dhismayaasha dugsiyada waxbarashada dalka iyadoo la hirgeliyay 1213 dhisme dugsi oo isugu jira qaar cusub ballaarin iyo dayactir waxaanu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulka suurta galiyay in looga dhiso halkan meesha la yaashurko baadsan yihiin dowladda Soomaaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi aad baan u mahadinayna dhismi iyo dhagax dhigoysiga aad iyo aad baan u mahadinayna mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi wax qabadkiisa koobaad wuxuu soo gaaray sidaan waan ugu mahadnaqaynaa waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wax qabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay aad iyo aad baan uga martay mahadnaqaynaa iskuulka sare iyo dadka wada waa soo dhaweeyneena anaguna ragga sida wasaaradda gudoomiyaha iyo kulli waxaan u mahadcelinaynaa dadka hawl wadeenka ay meesha waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo garatay saddexdi iskool ee u soo baxay deegaanka gobolka Sool inaan mid ka mid ah ay noqoto deegaankani ee taa waa soo dhaweeyna mar labaadna oo mahadnaqna halkan waa gartana waa meel qayb ka mid ah degmada Qoryaale waa meel aad iyo aad ugu baahnay baahda waxbarashada aad u dhibatayd macaamad wax ka badan aan lahayn in badanna lagu jeemeeyay mar loo dhagax dhigay iskuul in badanna loo ballan qaaday ballanqaadkii aad sugayseen reer Gaadsanow aad inta badan maayuleyseen waka maanta yimi aynu ilaashanaa waan ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen ee iskuulka maanta ay noogu ballan qaadeen waan ku mahadnaqaynaa waxaa mahadnaqa ugu weyn aanu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii intii uu joogay la bilaabay miisaaniyadda in horumarka laga dhiso berigii hore hay'adaha qureyr ku tirsanay intii aanu waan joogay 3 sano sanad walba miisaaniyadda waxa ku jira dhowr iyo 30 iskuul laybrariyo hal mar oo abaariya ay jireen oo dee xaggii abaaraha loo leexiyo horumarkii mooyaane sanad walba way ku jirtaa waanay soo kordhaa waxa kale oo buugaagta baa la iibiyaa iyaguna miisaaniyadda ku jira wasaaraddu si ay taamarka uga duusho sanad walba anaga isku dayayna taarget waxaanu ka dhiganay ama hadhow hirgashabeen oo hirgashay sanad walba 100 iskuul la helo la dhiso ama dawladda miisaaniyadda xaal laga dhiso ama dawladaha hoose ha dhisaan ama bulshadu ha dhisato ama private ka ha lagu dhiirigeliyo ama hay'adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ha dhisaan 107% ayaa la kordhiyay tirada macallimiinta dalka oo la gaarsiiyay 14,402 macallin halka sanadkii 2017 tiradu ahayd 5,345 macallin
تاسو كدغان ان 9780 معلم لو كرديي وخبرشده دولته وحنا لا توبري 3500 او معلمين تو وخبرشده دولته وحالا دابعي 1,524,000 iyo 700 buugaagta manhajka qaranka oo dib loo habeeyay loona qaybiyay ardayda dugsiyada dalka si bilaash ah. Waxa kale oo la midiyay dareeska dhammaan ardayda dugsiyada dalka. Waxaa la dhisay amal dayactiray 7 dugsiyada farsamada gacanta lagu bartaa. Waxaa la kordhiyay gunnada macallimiinta dugsiyada ka hawlgala goobaha miyiga fog. In ka badan 2,000 oo tablet oo ah muraayadaha waaweyn ee TV-yada oo leh solar kuna duubay yihiin dhammaan casharrada dugsiyada ayaa loo qaybiyay ardayda deegaanada magaalooyinka ka fog. 400 ayaa korodhay tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe oo tiradoodu gaadhay 406,306 arday, halkay tiradu markii hore ka ahayd 276,448 sanadkii 2017. 630 ayaa korodhay tirada ardayda dugsiyada sare oo gaadhay 8,705 arday, halkii ay ka ahayd 950,512 sanadkii 2017. Waxaana la dhammaystiray barnaamijka wax qorista iyo wax akhriska ee dadka waaweyn. Waxaana la diiwaan geliyay tiro dhan 2,404 madaarista qur-aanka lagu barto gobollada dalka oo dhan. Waxaana la mideeyay manhajka waxbarashada madaarista dalka. Waxaana la tababaray 2,450 macallimiinta ka hawlgala madarasadaha. Dhanka tacliinta sare 70% ayaa la kordhiyay miisaaniyadda tacliinta sare, 70% ayaa la kordhiyay deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku, 70% ayaa la kordhiyay ardayda danyarta ah ee komishanka tacliinta sare ka bixiyo waxbarashada jaamacadaha dalka. Waxaa deeqo waxbarasho heer jaamacadeed ah dalka dibadiisa ay xukuumadu muddadii ay xilka haysay u dirtay arday tiradoodu ay tahay 1,840 arday. Guud ahaan tallaabooyinkaasi ay qaaday xukuumadda kulmiye waxa ay keentay in ay sare u kacdo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Geesta kale, natiijada imtixaanka shahaadiga Somaliland ee sanadihii u dambeeyay waxaa ku cad in ardayda fasalada 8-aad ee dugsiyada hoose dhexe iyo 4-aad ee dugsiga sare ee dawliga ahi ay horumar dhinaca dhibcaha ah sameeyeen. Arrimaha adeeg bixinta caafimaadka haddii aynu eegnana waxaa ka mid ah 700,706 ayaa la kordhiyay miisaaniyadda dawladda ee horumarinta adeegyada caafimaadka. 700,000 ayaa la kordhiyay cusbitaalada waaweyn ee gobollada iyadoo 17 cusbitaal oo cusub laga dhisay gobollada dalka. 700,016 ayaa la kordhiyay xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyadoo lagu daray 120 xarumood oo cusub. Intaa kadib, cusbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Janaayo 2013. Cusbitaalku markii hore wuxuu ka koobnaa 83 sariirood iyo 10 sariirood oo gargaarka degdeg ah. Maanta waxaynu ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood oo lama laab ka weyn dhismihii hore ay noo dhiseen Talyaanigu. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo siyaasadiisa ay ku timid arrintani. Waxay calaamad u yahay cusbitaalkani iyo qaybtan cusub inaynu wax badan inagu aanu qabsan karno. Cusbitaalku waa cusbitaalada ugu wanaagsan caalamka ku yaala ayuu u eg yahay. Inta sida loo sheegayna dhammaan waxa ku baxay oo dhammaan wax qaranku bixiyey keligiina maaha. Wasaaraddu waxa barbar socday oo ka hor dhammaaday shaybaadhka weyn ee ku dhex yaalla cusbitaalka Tiibida oo isaguna ah lamid ah kan lamid dhismahan lamid ah oo dhammaantii ay ka baxday jeebka dowladda labada dhismaba. 700,007 ayaa la kordhiyay dhakhaatiirta caafimaadka ee cusbitaalada dowladda iyadoo lagu kordhiyay 384 dhakhtar. 700,008 ayaa kor loo qaaday xirfadlayaasha caafimaadka dalka oo la gaarsiiyey 3,068 xirfadle, halka 2,017 ay shaqeynayeen 1,702 xirfadle, taasoo ka dhigan in 1,384 xirfadle oo cusub ay shaqo galeen. 77 gaadiidka degdega caafimaadka ee ambalaaska ah ayaa lagu kordhiyay goobaha caafimaadka dalka.
boqolkiiba 94 ayuu kor u kacay adeeg bixinta caafimaadka wadanku iyadoo oo dadaalka la galiyo kor u qaadista adeeg bixinta caafimaadku sababtay in isbitaalada dawladdu adeega caafimaad ay u fidiyaan muwaadiniin tiradoodu tahay 8,316,910 qof labadii kun iyo 17kii ilaa 2023kii 714,850 caruur ayaa laga tallaalay xanuuno kala duwan 23 mashiin oo ah kuwa sifeeya kelyaha ayaa lagu kordhiyay cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorame kuwaasoo si bilaash ah loogu adeego dadka u baahan. India joogay anigoo xanuunsan iyo bastee waan ka imid, lacagna waa laygu maydhi jiray. Dowladda aanan safgaranayn inta saacad dad meedhayeen inta wax ii qabanay midna aanan garanayn. Dalkaygaan imi Axmed baanu imi, markiiba wuxuu iigu daray qolada la meedhayo farsaacood baa la meedhaa, si fiican baa laygu shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaadkaygana waa 100% ma soconaynin, baan ma tegi jiray. Iminka waan iska socdaa, halkan doonaan maraa, haddaan doono waan shaqo tagaa. Nimcaan ku noolay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan imid anigu 3 sano ka hor, waxaan u imid dhakhaatiirta kelyaha. Tababarka shaybaadhi ku sameeyeen waxay ogaadeen in kaliya fadhiyaan waa la daweeyay. Adigu waxaa la yidhi anigood mooto 5 nin aan ka ballaadhanahay waana ku caafimaaday. Iminka markan meeritaan ka baxaan waxaan halkan doonaan maraya gargaar caafimaad oo deg fiican bala noo fidiyaa. Waxaanan ugu mahadnaqanaa dhakhaatiirteeda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladdeeda dhammaanteedba. Ilaahay yar madaxweyne ayaa lagu mahadnaqaynaa gargaarka caafimaad ee dhammaan lala wada siiyey. Marka wax lacaga cidnagama qaado, dawooyinkaygu waa bilaash, shaybaadhkaygu waa bilaash, waxoo dhaniba waa bilaash. Halkaa waxaa yare dhaweeyaa yare soo kaxaysan aruurtii markan imaninamo in waxa lacago adeegaala nooga qaado jiraa ma jiraan. 900% ayaa hoos loo dhigay waxyaabaha keena dhimashada ama umulo aroorka hooyada uur kale. Qaybta baadhista xanuunka kansarka ayaa markii ugu horreysay lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. 100 dhakhtar ayaa tababar takhasusaad kala duwan loogu diray dalka dibadiisa, waxaana cisbitaalada guud ee Hargeysa lagu rakibay mashiin weyn oo nooca dhaliya oksijiinta oo awooddiisu ku filan tahay dhammaan cisbitaalada dalka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaa cisbitaalada dalka lagu qalabeeyey qalab baadhista sida mashiinka PCR-ka. Waxaa isbitaalka Burco lagu kordhiyey mashiinka CT scan-ka. Waxaana la dhameystiray dhismaha xarunta shaybaadhka qaranka. Sidoo kale waxaa la dhisay xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah. Meelo badan oo isbitaalada ah horumar badan baa ka socda, waxyaa badan baa lagu kordhiyey. Qalabka xagga qalabka xoog iyo xoog baa isbedel weyn uga dhacay cisbitaalada oo dhan. Intii COVID-ka wax badan baa kusoo kordhay, mashiinada oksijiinta kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay ICU-yada meelaha gurmadka degdega ah, waxaa kusoo kordhay qalabka shaybaadhada oo kala duwan oo noocyo badan leh, waxaa kusoo kordhay qalabka sawirka sida CT scan-ada. Dhammaan waxaasoo dhammay waxay ka baxeen khasnada dowladda. Adeega biyaha haddii aynu usoo noqono 408 ceel oo biyaha oo kuwa dhaadheera iyo 46 kuwa gaagaabana ayaa laga qoday gobollada dalka. In ka badan 100 dhaambiyood iyo 22 dooxid ayaa iyagana la sameeyey. In ka badan 322 ceelashii hore u jiray ayaa cilladsaar iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaa la dhisay 225 barkadaha kaydka biyaha oo hore tiradoodu ahayd 58 barkadood dalka oo dhan. In ka badan 400 oo gobol ayaa lagu sameeyey sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Dadaal badan oo la geliyey biyo ballaarinta iyo awood soo saarista biyaha ee Gedeble kadib waxaa lagu guuleystay in 22,500,000 oo litir oo biyo ah gaarsiiyo magaalada Hargeysa maalintii, halka markii hore ay ahayd 6,500,000 oo litir maalintii, taasoo keentay in 17,000 oo guri oo cusub ay helaan biyaha qasabada. Si loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha waxaa la dhiirigeliyey shaybaarka biyaha ee wasaaradda iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana biyo ballaarin, biyo qabatin iyo biyo gelin loo sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Boorame, Burco, Ceelgaabo, Gabli, Balligubadli, Salaxli
iyo wajale halka ood weyna iyo caynamada loo qoday dhaaman biyood maalintii ugu horeysay ee aan biyaha berbera arko waxaan ugu tagay laba saddex matoor oo midii olyada daadinaya oo min lixdan qodan halkana reer berbero dhan caagad casbay isla soo taagi jiray ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel waa 19 baa lagu kordhiyey tirada sistemka solarisinka hadda la wadaa matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waanu keennay biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macno leh burcay tahay waanu mashaariic iyadana intaa lay gelinay boorame ayaanu iyadana qorsheynay 20-kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20-ka sannadood soo socda biyuhu ku filan yihiin burca ayaa biyuhu ku filan yihiin ceergaaba ayaa iyaduna ku filan yihiin iyo magaalada Hargeysa oo iyadana sistemkii hore ee inta jirtay 2 jeer la labanlaabay sistemka inta aad joogtay dalka 7 sannadood biyaha baahidii biyaha waa la yiri waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashaariicdii biyuhu waa nolol baa la yiri mashaariicdii ugu muhiimsanaa ee nolosha biyaha boorama dadbaadiyey ee adiga ilaahay kugu ilhaamiyey waa ka qabadkooda ayaan kugu soo dhaweynaynaa labada ceel ee ugu horreeyey ay ugu horreeyeen daabankii ku xigayna aan ku soo tusinay labadiiba laba mashruuca waxay noqdeen meeshooda kale sanadkoo dhan gugoodhan saasay u jiraan sanadka sanadkiisa ayaa lagu gaadhaa aad baad u mahadsantahay labada mashruucba mudane madaxweyne ku soo dhowow biyihii macaanaa gabilay oo maanta la helay oo ay hirgeliyeen wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ilaahay mahadii soomaaliya baa ku guuleysatay inay gabila biyo macaan siiso oo madaxweyne muuse bixi ilaah ku simay waa gabila waxyaabaha ugu badnee looga baxayay waxay ahayd biyo waxbarasho iyo caafimaad saddexdii maanta laba way heshay tiscaadna waata maanta heshay madaxweyne gabila wax kasta oo madaxweyne kasoo yimaada waxa la odhan jiray gobolkeenna sii biyo macaanana sii tii kuwaad waa hayla hortabaad maadsan tahay aad baan kugu mahadnaqana guud ahaan 145 ayaa kor loo qaaday helitaanka biyaha ee bulshada ku nool miyi iyo magaalo dalka Soomaaliland bari iyo galbeed maanta magaalo aan biyo haysan oo dhaam aan u qodnayn magaalooyinka waaweyn ugu yaraan 12 xaasiwadood oo gobolada ah waxaa laga yaabaa ilaa 10 horta waa haysta mid waliba dhaam sanadka oo dhan ka saari kara ilaa 500 oo kun oo qof qaar baa loogu daray in ka badan si ay xoolahooda u cabaan siba baragiyo oo geel ku badan yahay waxaasi loo foosta qaado marka ra'yiga in la qabto dhaamam aad buu hirgalay waanu jaxay waanu si wada roo hadii la yiraahdo hadii aynu eegno dhinaca daryeelka bulshada nugul 5,618,022 qof oo danyar ayaa loo qaybiyay noocyada kala duwan ee raashinka in ka badan 530,900 caruura iyo 14,676 qoys ayaa ka faa'iideystay barnaamijyada lacagaha taakulaynta daryeelka bulshada 15,410 qalab oo isugu jira baaskiiladaha socodka u shacad ee dadka indhaha la iyo kabaha dheeli tira socodka ee dadka naafada ah ayaa la qaybiyey in ka badan 3,204 qof ayaa ka faa'iideystay qalinka fudud ee dadka naafada ah 76 qof ayaa la baray luqadda dhagoolaha kuwaas oo ka hawlgala xarumaha dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay 17,016 qoys ayaa dhul la siiyey loona dhisay guryo musqulo laydhka iftiimiya qoraxda solar systemka 1,810 qoys ayaa loo sameeyey maalgelin ganacsi 2,473 qoys ayaa loo sameeyey beero iyo taangiyo biyood ururada SNDF, DAN, SDHO, naafada SNM iyo dadka maqalka naafada ka ah ayaa kab dhaqaale si joogta loo siiya waxaana la sameeyey barnaamij lagu taageerayo dadka naafada ah iyadoo isu geyn waxbarasho lacag la'aan la siiyey 514 qof oo naafa waxaana la dhisay 7 xarumood oo loogu talagalay kaydka raashinka ee gobollada Maroodi Jeex, Saaxiib,
togdheer iyo gibilay fursadaha la abuuray dhalinyarada Soomaaliland waxa kamid ah 56,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideystay aqoonta dhanka internetka lagu baranayay oo ay fududeysay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska in ka badan 22,000 oo dhalinyaro ah ayaa lagu tababaray xirfada farsamada gacanta ee kala duwan sida leyrka, biyo-gelinta, almuuniyanta, qurxinta guryaha dawaarka jaarada qurxinta haweenka iyo cunta karinta 78,600 ayaa kaalmo shaqo oo ka banaanay hay'adaha aan dawliga ahayn ee dalka ayaa dhalinyaro shaqadoon ahi sidaa furan ugu tartameen 14 urur oo shaqaale xirfadlayaal ayaa la diiwaan geliyay si loo dhiiri geliyo iskaashiga xirfadlayaasha in ka badan 10,000 dhalinyaro ayaa helay tababaro iyo kaalmo dhaqaale iyadoo sidoo kale 20,000 dhalinyaro ah oo kale la siiyay tababar xirfado shaqo oo kala duwan 10 garoomada ciyaaraha ee gobolada dalka ayaa lagu sameeyay dhismo cusub diba habeen iyo casriyeyn 400 tartamo ciyaareed oo kala duwan ayaa lagu qabtay gobolada dalka oo dhan intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2024 kuwaas oo dhamaantood laga maalgeliyay miisaaniyadda dawladda waxaa laga shaqeysiyay sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo lagu shubay qondo maaliyadeed oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada waxaana sanduuqaasi bilaabay maalgelinta shaqo abuur loo sameeyay da'yarta reer Soomaaliland waxaana la fududeeyay doorka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee talada dalka taasoo sahashay in dhalinyaro badan ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka ee xukuumadda baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Koruqaalistii laga sameeyay awoodda haweenka Soomaaliland hadii aynu eegnana. In ka badan 4,902 haween ah oo isugu jira kuwa aqoontoodu heerka jaamacadeed gaarsiisan tahay iyo qaar kale ayaa loo sameeyay barnaamijyo xirfadeed. Haween tiradoodu tahay 25,204 ayaa fursado shaqo iyo maalgelin helay. 233 dufcadood ayaa kor loogu qaaday horumarinta xirfadaha hoggaaminta ee haweenka si ay uga qayb galaan talada dalka madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu si weyn u dhiirigeliyay in dumarku ay ka qayb galaan doorashada isaga oo lacagihii debaajiga ahaa ee sharcigu ku waajibiyay ka wada bixiyay dhammaan dumarkii musharaxiinta ahaa ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee 2022kii horta mahadnaq madaxweynuhu waxaanu kaaga mahadnaqayna anagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay 18-kayaga dumari inteeda badan golaha isma soo taagteen haddii cashuurtii naga dhaafin tiir weyn baad jabisay habluhuna way ku faraxsan yihiin caalamkuna waa kugu aamanayaan aad iyo aad baan taan kaaga hambaryeenayna waa adigii maxay hayday kooto 222 ah gudbiyay oo ay gudbiseen idinka oo maxay hayday ah in golahi maartay wasiirada aad ansixiseen oo gudbiseen golahi sharci dejinta nasiib darro waa tii golahi sharci dejinta inagu soo celiyeen oo ay deyn u cuskadeen sharci aynu dhaafi karweyno aad distoorka qeyr distoori ma aha inay maartay haweenka loo xiro kooto gaar ah in loo xiro taas marka laga yimaado hadana kumaad harin intaase waa adigii inta maxay hayday xisaabta 3 xisbi qaranba fartay oo si adag u fartay madama kootadii la laalay in 18 dumar laga soo saaro 6 maxay hayday gobol ee Soomaaliland oo min 3 in xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo runtii markii la soo sharaxay caqabadihii aan sheegay imaka ee dhaqaale iyo dhaqan uun ba halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kar waayay warbaahinta iyo horumarinteeda waxa la aasaasay macadka toobarka warbaahinta iyo xarunta wada xiriirka dawladda 13 FM idaacadood oo awoodoodu u dhaxayso 1000 kilowatt ilaa 2000 oo kilowatt ayaa laga hirgeliyay gobolada dalka waxa la dhameystiray kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyay xeerka saxaafadda Soomaaliland xeer lambar 7/2004 saxaafadeed ah ayaa loo qabtay saxafiyiinta si loo kobciyo aqoontooda waxa la ilaaliyay xurriyadda iyo madaxbanaanida saxaafadda iyadoo warbixinihii ugu dambeeyay ee uu soo saaray macadka
Freedom House أي سومالي لان كشي ليس كدلالك أغوه ريا دين عمدح بناني دا صحافة دا جيسك أفريكا إيا قدهان دلالك أفريكا ورورادا صحافة دا أي سي جوكتا أه وقون دو مالي دي دلوغو درامي ساني دا قرنكا سيدي دي كمي دا أه استوديا شريريو هرقيسا تلفشك قرنكا إيا وكالة دا وركا أي لغو سمي ديبوديس إيا قلبين عصري أه haatan waxaynu u gudbaynaa tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadgelyada waxa kordhinaya casriyeyn lagu sameeyay dhamaan qalabka dhismayaasha tirada iyo tayada ciidamada qaranka ee kala duwan ee kala ciidamada qaranka booliska asluubta ilaalada xeebaha socdaalka iyo damdamiska sidoo kale waxa la kordhiyay mushaharaadkooda waxa la hirgeliyay dugsiyada tababarka saraakiisha salaakal xigeenka iyo xirfadlayaasha ciidamada waxaan la dhisay isbitaalka ciidamada oo ku qalabaysan qalab casri ah si kor loogu qaado adeega caafimaad ee ciidamada waxa gobolada Marudijeex Togdheer iyo Awd laga sameeyay nidaamka iskaashiga booliska iyo bulshada ee loo yaqaan community policing waxa lagu guuleystay xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala qaybo ka mid ah bulshooyinka wada diga gobolada dalka qaarkood inta badan 700 oo caaqil oo ku kala sugan dhamaan gobolada dalka ayaa lagu toobaray hanaanka xalinta khilaafaadka iyo rabshadaha si loo yareeyo isku dhaca deegaameysan hada dhaqaalaha iyo miisaaniyada 383 ayaa korodhay miisaaniyada qaranka tan iyo 2017kii iyadoo ay jireen xaalada ay ka mid yihiin COVID-19 gubashada suuqyada ganacsiga ee waheen iyo wajale abaaro colaado gudaha dagaalada Ukraine iyo bariga dhexe oo saameeyay dhaqaalaha adduunka oo ay Soomaaliland ka mid tahay 416.8 ayuu kobcay dhaqaalaha dalku isagoo oo gaaray 3,517 bilyan oo dollar sanadkii 2023 419 in aanu heerka sicir bararka dhaafin ayaa lagu guuleystay 416 ayaa qiimaha shilinka Soomaaliland kor u kacay isla markaana qiimihiisu xasilnaa 404 ayuu kobcay dakhliga qofka reer Soomaaliland isagoo gaaray $804 sanadkii 2022 waxa baanka dhexe ku maalgeliyay lacag dhan 1,477,507 dollar mashaariicda dawladda dhexe iyo dawladaha hoose sidoo kale waxa uu siiyay shaqaalaha dawladda deyn aan dulsaar lahayn oo xadigeedu dhan yahay $15,600,000 haddii aynu u gudubno dhinaca ballanqaadkii ku saabsanaa kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka oo kale 790 kiilomitir oo wadooyin cusub ah ayaa la dhisay oo ay ku jirto wadada Burco ilaa Xeergaabo oo xukuumadda labaad ee kulmiye hirgelisay 182 kiilomitir halka xukuumadii koowaad ee xisbigu dhistay 290 kiilomitir in ka badan 249 kiilomitir oo wadooyin ayaa la dayactiray dalka oo dhan 11 bridge oo cusub ayaa iyagana la dhisay 182 buundooyinka biyo mareenka ayaa la sameeyay 176 buundooyinka jiifa ayaa iyaguna lagu sameeyay wadooyinka dalka daraasado farsamo oo la xiriiray wadooyin cusub oo cabirkoodu yahay 340 km ayaa la sameeyay hadii aynu eegno dhanka garoomada diyaaradaha ayaa waxa la xoojiyay awoodda hawada Soomaaliland oo si buuxda loo qalabeeyay iyada oo xukuumadu la wareegtay maamulkeeda waxaa la sameeyay macdanka culuumta duulista hawada waxaana markii ugu horeysay Soomaaliland soo iibsatay 4 diyaaradood oo nooca tababarada duulista lagu barto ah waxaana dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyay madalka caalamiga ee Berber iyadoo la dhisay 4 km oo dhabaha diyaaradda oo ballaciisu la gaarsiiyay 60 mitir halkii uu ka ahaa 45 mitir waxaana la casriyeeyay madalka Hargeysa halka dayactir iyo ballaalin lagu sameeyay madaarada Burco Eergaabo iyo aynu eegno dhanka dekedaha dalka 406 ayaa awoodda adeeg bixinta dekedda Berbera kor u kacay kadib markii la hirgeliyay maalgelintii shirkadda DP World ku sameysay taasina waxay keentay in dekedda Berbera ay kaalinta
بقول إيه لحد أديك وعنانتا ذكذا هك الشوق يمينتا بانك أدونكو كسمية عفر بقول إيه شندك ضاده أدوني ده ويلا سنة كلا بكون إيه صدق يلا بعتنكي يضع هرمود النقطي ذكذا هدول ده صحراها أفريقيا كهوسية سيدو كلا وربحين ورجيس كمريكان كلية هي بلومبيك وكقرد ذكذا يسبدل كوقف عن كسمية لغالها الدنيا ضاله تابع لي لبعتنكي أوجس لبكون إيه أفريقيا لبعتنا ذكذا بالبر وحي كم نقطي ذكذا يجوا ناسن عالم يلا نقطي ذكذا كلية اللي كسوق شيء قدهان غرب أفريقيا أوردر اسمها ذكذا بالبر الوسمية وحد درك يدلني هاي كون إياه كونتون متر شو جيده هو سنة وحلا جالسية تضبيه طوال متر وحلا بالعربية بحنت ذكذا أو لجو كردية أفر بقوله متر تعصو أو أود أسي سي إن أي قاعد كرتو إن كبدن شم بقول أو كون أو كونتينر ذكذا وحلا جو كردية سدد ويشة أو قاعدة أمر رسية كونتينر هذا لديك يبر حدا يصدح ويشة أو نوع عصرية أه كرجة مراكب تو كونتينر هذا فينوس كهج جديد كبدأ اللوية قانون نافيجيشن إيه لبدون يها صوح لمراكب تاع توني ذا قاعدة شغالها كشغية حليس تمراكب تاع يا يجنا لجو كردية ذيك بحنت ذكذا لو مع صوب عصرية أو قاعدة طبعا نوع شدال كل دوانا كنا صوح لانكران مراكب توجوا وين شدال كقاعدة يا يجنا لجو سمية ذكذا بالبرع وحنا لجو قول استد اسمها ذكذا ماي الله قط تلقى إن يو أذيك تو كلوميسي يجنا عصية كارهان ضوف كي يدتشين تبلي على هفضل كهورة مدحونا تمهورة الشمال اللين مسبح عبدي هي حكومة ديسا وحنا لجو ما هنا غينا ذكذا ونورسي وحنا مر لوا لجو ما هنا غينا برفدليا وحنا لجو ما هنا غلطيا وحنا لجو ما هنا غينا لحفيز يوميت هول يهنجر وين haddii aynu eegno dhinaca dhirigelinta ganacsiga waxa hal xafiis lagu mideeyay adeegyadii diiwaangelinta iyo liisbixinta ganacsiga oo hal maalin hawsha ku qabta halka markii hore ay qaadan jirtay ugu yaraan 15 maalmood kaabayaasha taageero kobaca dhaqaalaha sida wada ganacsiyeedka barbara iyo dhameystirka caaga ka caagan cashuuraha ayaa horumar ballaaran lagu sameeyay waxaana la dayactiray goobaha taariikhiga ee dalku leeyahay sida laaska dagax goore masaajidka qiblateenka abbas iyo biya kulle sidoo kale waxaa la hirgeliyay dhismaha madhafka qaranka Soomaaliland oo lagu keydinayo taariikhdii wadanka lahaa waxaa la dhirigeliyay dhulka aaga warshadaha ee gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal Saaxil iyo Gabiley wax soo saarka taageerada xoolo dhaqatada iyo beerileyda ayaa iyadana talaabooyin waaweyn laga qaaday kuwaas oo iyaga laftooda horumarintoodu qayb ka ah balanqaadka xisbiga kulmiye oo ku galay doorashadii 2017 dan 22 milyan 330 kun 686 neef ayaa adeega caafimaad daaweyn iyo nafaqeyn loo sameeyay iyadoo xoolo dhaqatada tiradoodu tahay 610 kun 347 qof ay ka faa'iideysteen in ka badan 10 milyan 383 kun oo neef oo xoolo ah ayaa ka dhoofay dikada barbara muddadii xukuumadda labaad ee xisbiga kulmiye ay xilka haysay in ka badan 64 200 oo neef ayaa lagu xooleeyay 2300 oo qoys oo caydhoobay ka badan 300 oo hektar oo moosaska biyaha qabta ee beeraha ayaa la hirgeliyay 280 kun oo saacadood oo dalag qodis bilaash ah ayaa loo qaybiyay beeraleyda danyarta 90 barkadood 63 balli iyo 60 dhaamamka ciidda qabta ayaa loo qoday beeraleyda in ka badan 210 mashiinada iyo tuubooyinka waraabka ayaa loo qaybiyay beeraleyda dalka 210 guriyo beereedka casriga ah 10 cagaf iyo qalab beeraha ayaa la geysiyay qaybo kamid ah beeraleyda 2500 qof oo beeraley ah ayaa iyagana lagu toobaray qaabka beerashada dhul beereed cabirkiisu yahay 182,646 hektar ayaa laga buufiyay cayayaanka ayaxa markana waxaanu eegaynaa dhanka horumarinta kalluumeysiga 96% ayaa lagu kordhiyay miisaaniyada kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland waxaa kor u kacay ganacsiga kalluumeysiga tan iyo markii la dhameystiray dhismaha dekedda Mayd oo doonyaha kalluumeysigu ku soo xidhaan mashaariicda dekedda Mayd waxa uu hirgalay 200 oo shaqo abuur kalluumeysi ah waxaana taageero ka helay 3,000 oo kalluumeysatadii hore ah in ka badan 2,000 oo kalluumeysato ah ayaa lagu tababaray farsamooyin casri ah 4 doonyood ah ayaa lagu taageeray kalluumeysatada Berbera iyo Seylac in ka badan 10 mashiinada doonyaha shabaagta kalluumeysiga iyo qalabkoodii
oo dhameystiran ayaa loo qaybiyay kalumeysatada dalka laba warshadood oo kaluunka soo saara oo gaar loo leeyahay kuna yimid dhiirigelinta dowladda ee maalgashiga iyo warshadaha ayaa dalka laga sameeyay haatanna waxaynu u gudbinaa horumarinta habkaha iyo faleenka waxaa la mideeyay cashuuraha ka ganacsiga iyo dhoofinta habkaha iyo faleenka waxaanay arrintaasi yeelaysay cashuuro badan oo dowladda ka baaqan jiray waxaa la dhiirigeliyay in la abuuro saddex warshadood oo waddanka gudihiisa ku warshadeeya habkaha iyo faleenka si ay ugu dhoofin karaan suuqyada caalamiga haatanna soo saarista macdanta shidaalka iyo tamarta in ka badan 1,604 tan ayuu gaadhay dhoofka macdanta kala duwan ee dalku waxaa la aasaasay shaybaarka macdanta dowladda Soomaaliland shirkadda shidaalka ee CPC ee dalka Taiwan iyo shirkadda General Energy waxay 15kii bishii December 2022 kala saxeexdeen heshiis lagu qodayo ceelkii ugu horeeyay ee shidaalka Soomaaliland waxaa dalka laga fuliyay mashaariicda sahaminta iyo shidaal qodis oo ay ka mid yihiin sahaminta shidaalka sahanka shidaal baarista ee shirkadaha Channel Energy iyo Raggaas 2019kii waxaa la dejiyay qorshaha 20 sano ee tamarta korontada dalka adeegsiga tiknoolajiyada ayaa lagu qalabeeyay hay'adaha iyo wasaaradaha dawladda boqolkiiba 4 wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ayaa si joogto ah uga faa'iideysta adeegsiga nidaamka wada xiriirka tiknoolajiyada casriga ah ee e-government waxaa la sameeyay mareegta qaranka ee National Bursa oo lagu baahiyo xogta dawladda waxaana lagu guuleystay mideynta maamulka xariga internetka ee cable-ka iyadoo dawladda iyo saddexda shirkadood ee isgaarsiinta ka hawlgala ay wada galeen heshiiska maalgashigiisa waxaa la hirgeliyay isku xilka wicitaanka shirkadaha telefoonada xukuumaddu waxay dhiirigelisay hirgelinta adeega isgaarsiinta 5G waxaana hadda loo diyaar garoobayaa adeega 6G waxaa la abuuray xarunta halabuurka Soomaaliland oo loogu tababaray in ka badan 5,000 oo qof oo isugu jira da'yarta jaamacadaha ka baxay dadka danaya tiknoolajiyadda haweenka dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dadka haya fikradaha halabuur ee tiknoolajiyadeed xarunta halabuurka Soomaaliland waxay fududeysay ilaa 20 ganacsi oo cusub oo la xiriira tiknoolajiyadda oo dalka ka furmay xagga kaabayaasha waxaynu ku dhiirranay oo hirgelinay inaanu dhisno waddo 248 kilomitir ah oo isku xidha Ceyrigaabo iyo Burco iyadan cidina inaga caawin si aynu u dhiirigelino wax soo saarka waxaynu ka dhaafnay cashuurta wax laaliya wixii loogu talagalay ku socda warshado iyo beero iyo kalluumaysi 6 bilood ee sanadkan ugu horeeyay waxaanu cashuur ka dhaafnay lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar waxa kale oo aanu sameynay in cashuurta kor ugu qaadno si aynu u ilaalino waxyaabaha gudaha ka soo baxa beri baa jiri jirtay xitaa biyaha laga keeni jiray Yemen oo beedku inooga iman jiray Turkiga ama meelo kale imika inta badan biyaheena inaka samaysana beedkeena inaka soo saara waayo waxaanu siinay protection tariff protection si loo dhiirigeliyo shaqo abuurka dhalinyarada khaasatan waxaanu sameynay sanduuq loogu talagalay in lagu kaabo dhalinyarada firfircoon ee fikirka la timaada shaqo abuur si loo xoojiyo beeraha xaruntii tijaabada abuurin waxaa loo qoray niman khubaraa waana laga saaray wasaaradda waana la dhaqaaleeyay waxaanu kaloo sameynay inaanu fududeyno cidii doonaysa inay samaystaan ganacsi ama shati ganacsi doonaysa waxaa dhici jirtay inuu qaato 1 bil berigii hore si loo helo shati imika wuxuu ku dhammaanayaa 2-3 casho seenu soo jiidano maalgashiga dabadda sharci xeer baynu sameynay oo ansixinay xeerkaas runtii wuxuu siinayaa tasiilaad badan buu siinayaa dadka ajnabiga doonaya iyo muwaadiniintaba oo u badan cashuur dhaaf haatanna tilka afraad ee ballanqaadkii xisbiga kulmiye garsoorka iyo cadaaladda maxaabiis tiradoodu ka badan tahay 204 xukunkoodu dhammaaday oo xabsiyada ugu xuquuq madaniya ayaa wasaaradda cadaaladdu fududeysay siidayntooda
أفر كون سيديد يكونتون قفو دائرة شرعيقة خلافتا أيا اللوسم يحبسي كالليحن إنك بضان أفر كون سيديد بقول يكونتون قفو دادك النقولة أيا لسي أذي كالمو أو شرعي أو العقلان يضع إنك بضان سيقال كون أو كيزيسك مدانيك أيا لقو حالي نظام كحالنت خلافاتك إيادو سيديد حرموض وآهرنتا كشغيا لقي هرقليو قبلاد الدالك سعوليسك اللوغة قادم محكمة لها إنك بضان سيديد حكون يو شنبقل ومحابيس حكومان أيا سيبين لأه لو سيا أديك حافيماد إيا داوين إنك بضان تضابقل إيا شنيا لباتان محبوسة أيا لغو تبابري حرفة فرسة مقعميد إيا أقونوك لدوان هالكا سقاشان حوين ومحابيس أه labaray xirfadaha ay ka mid ka yihiin dawaarka cunta karinta iyo qurxinta 650 sarkaalo oo ciidamada ah ayaa la siiyay tababar la xiriira daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista 4 xabsi oo cusub ayaa laga dhisay Bakii Salaxley Hargeysa Burco halka laga hirgeliyay xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaafta ah ee mucaaseeyay waxaa la dayactiray xabsiyadii hore u jiray ee ku yaalay Booro Magabeele Hargeysa Barbara iyo Mandheera waxaa la sameeyay nidaamka iswada ee nootaayoyinka si loo yareeyo khilaafaadka loona sugo cashuurta dawladda waxaa xabsiga Mandheera lagu kordhiyay gaari gurmadka caafimaadka si kor loogu qaado adeega caafimaadka maxabiista waxay ka xumaanayaan xaqiiqii ixtiraafkayeen waxay ka haatan aynu eegno tiirka shanaad ee balanqaadkii xisbiga kulmiye ee siyaasadda iyo arrimaha dibadda mudaxiladkii labaad ee xisbiga kulmiye waxa halkii ugu sareysay gaalay rajadii ahayd in jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsi buuxa hesho kadib heshiiskii safgarada ee dhaxmaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dhigaya in Soomaaliland aqoonsi buuxa ka hesho dawladda Itoobiya halka Soomaaliland ka kireynayso dalka Itoobiya 20 km oo ah heeb ay degaan ciidamada badda Itoobiya kadib heshiiskii safgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya meeqaanka iyo magaca jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si weyn sare uga kacay iyadoo in ka badan 100 warbixino qoraalo iyo muuqaal isugu jira ay warbaahinta ugu caansan adduunku kaga hadleen arrimaha Soomaaliland sidoo kalena xarumaha cilmi baarisaha iyo daraasadka ee dalal kamid ah dunida ayaa lagu falanqeeyay aqoonsiga Soomaaliland iyo sida hirgelinta heshiiskaasi isfahamka ahi uu faa'iido ugu yahay amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika in January codeedii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu ogolaanin loo tilmaamo meesha uu ka haynayo dalkiisa iyo halka uu u tagay dalkiisa saadarteed MOU-di oo soo dhamaatay sadoobtiin imka waxay noo haray in agreement-yadii la saxeeyay guushaas guushaas may dhalin cid kale waxa dhaliyay mujaahidka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbi kulmiye oo halka maanta inuu soo gaarsiiyay heer maanta adduunyadu inay aqoonsato aynu gaarnay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa taageeray heshiiska isfaham ee Soomaaliland iyo Itoobiya waxaa xoogeystay wada shaqaynta dawladaha Soomaaliland iyo Mareykanka kadib safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku tagay Washington bishii Maarj 2022 kaasoo keenay in markii ugu horeysay labada aqal ee baarlamaanka Mareykanku ayaa saxiyeen xeer uu saxeexay madaxweyne Biden oo ku xusay iskaashiga Soomaaliland iyo Mareykanka waxaa kala oo markii ugu horeysay taariikhda labada baarlamaan ee dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska la horgeeyay xeerarka waajibinaya aqoonsiga Soomaaliland kuwaasoo hadda hor yaalla labada baarlamaan taasoo muujinaysa in dadaalada aqoonsi raadinta xukuumadda kulmiye ay meel sare gaareen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqashooyin rasmi ah ku tagay wadamada kala Imaaraadka Carabta Itoobiya Kenya Guinea Conakry, Djibouti iyo Mareykanka kuwaas oo keenay inuu sare u kaco xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalkaasi
dadaalada aqoonsi raadinta dartood mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliland ka tirsan ayaa booqashooyin ku tagay in ka badan 40 dal oo dunida ku kala yaal. Wufud caalamiya oo ka badan 45 wufdi oo ka koobnaa 104 mudan ee baarlamaan, 19 wasiir oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadeed iyo 76 danjiri oo ka kala socday beesha caalamka ayaa booqashooyin ku yimid Jamhuuriyadda Soomaaliland muddadaasi. Heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa ayaa wada galeen dowladaha Soomaaliland iyo Taiwan. 3 xafiis diblomaasiyadeed oo cusub ayaa wadamada Imaaraadka, Taiwan iyo Kenya ka furteen caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaa kor loo qaaday tayada iyo awoodda xafiisyada Soomaaliland ku leeyihiin dalalka caalamku. Jiirka lixaad ee ballanqaadka xisbiga kulmiyana waxa uu ahaa xoojinta maamul wanaagga, kaasoo si weyn wax looga qabtay. In ka badan 249 baaris maaliyadeed ayaa lagu sameeyay hay'adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka si loola dagaalamo musuqmaasuqa. 12,306 shaqaale cusub ah ayaa lagu kordhiyay hay'adaha kala duwan, taasoo oo tirada shaqaalaha dowladda ka dhigaysa 22,917 halka tiradoodu ka ahayd 14,804 sanadkii 2017. In ka badan 1,000 qandaraas oo mashaariicdii xukuumaddu maalgelisay ayaa si daahfuran loogu tartamay, waxaana la mideeyey nidaamka bixinta qandaraasyada qaranka Soomaaliland si waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka xeer lambar 282018. Dhammaantood sida Transmaarka ay wax u wadaan aadna waan ugu habi ahay. Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey, habina waan ku haystay, wax u socdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa laga guuleystay, war hambalyeeda ayaa xiddi guuleysatay. Ma aha waxaan soo tartamay inaan guuleysto, laakiin waa inaan biri iyo saxan dambe yasaakuun mid baan guuleysan doonaa. Barnaamijyo wacyigelin oo la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa la sameeyey si joogto aan looga baahiyey warbaahina kala duwan. Waxaa la casriyeeyey baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tayadiisa la gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee nidaamka baasaboorada dunida, waxaana la hirgeliyey ku dhaqanka nidaamka caalamiga ee xisaabaadka dowladdu adeegsadaan ee loo yaqaano IBSAS, kaasoo kor u qaaday daahfurnaanta isticmaalka dakhliga dowladda, waxaana la aasaasay hay'adaha dowladda ee kala ah hay'adda caymiska qaranka, hay'adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, komishanka tamarta korontada, macdanka dowladda hoose iyo macdanka culuumta duulista hawada. Waxaana si buuxda u guuleystay barnaamijkii shaqo qarankaasoo loogu talagalay in dhalinyarada waxbaratay si cadaalada ugu tartamaan fursadaha shaqo ee dowladda iyo in kor loo qaado wacyiga da'yarta ee dhinacyada wadaniyadda, isdhexgalka, iyo in la helo aqoonyahan carbisan. Waxaana muddadii u dhexeysay 2019 ilaa 2022 ka aflixay barnaamijkan 3,530 dhalinyaro ah oo noqday shaqaale dowladeed oo rasmiya. Barnaamijka farriinta dastuurka oo lagu baranayo macalin la'aan ayaa la hirgeliyey. Waxaa la aasaasay xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka qaranka oo 28,800 oo qof ka qalin jabiyeen. Waxaa maadada barashada wadaniyadda lagu daray mahajka jaamacadaha dalka. Xukuumadda xisbiga kulmiye madaxweynedkeeda labaad waxay curisay 74 xeer una dhigma 84 xeerarka dalka, kuwaasoo oo 73 ka mid ahi dhaqan galeen, 10 kalena horyaalaan golaha baarlamaanka. Waxaa la hirgeliyey hagayaasha ilaalinta qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha, nidaamka iswada ee dallacsiinta shaqaalaha, nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda ee haram, iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha dowladda. Waxaana la curiyey lana dhaqangeliyey xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka faraxma. Waxaa la hirgeliyey nidaamka e-shilling si loo fududeeyo bixinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda. In ka badan 8,318 shaqaale dowladeed ayaa kor loo qaaday xirfadooda shaqo iyo aqoontooda iyagoo la siiyey waxbarasho heerkeedu yahay diploma ilaa degree jaamacadeed. Waxaa maamul daadejin lagu sameeyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka 8 degmo doorasho oo dowladahooda hoose hadda ay maamulaan 77 miisaaniyadda waxbarashada
dugsiyada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la gaarsiiyay 87 degmo oo darajadoodu dhiig tahay. Kabka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose si loo dardargeliyo horumarka degmooyinka. Waxaana tababarro loo sameeyey dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee lasoo doortay 23 May 2022, iyadoo la baray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerarka kale ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose. Waxaa guud ahaan la diiwaan geliyey hantida maguurtada ee dowladda dhexe leedahay, waxaana la dhaqan geliyey habka caymiska gaadiidka oo markii ugu horreysay ka hirgalay Soomaaliland. Waxaana la dhisay xarunta hubinta tayada badeecadaha berbera oo lagu qalabeeyey shaybaadh casri ah. Waxaana la bilaabay bixinta sumadda tayada qaranka si loo hubiyo heerka tayada badeecadaha ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha dalku. Haatana waxaanu eegaynaa adkeynta dimuqraadiyadda. Mudaxiladkii labaad ee xisbiga kulmiya waxa uu ku dadaalay in la sii xoojiyo hannaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba mudaxiladka labaad ee xisbiga kulmiya guulihii laga gaaray adkeynta hannaanka dimuqraadiyadda waxaa ka mid a waxaa markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka Soomaaliland hal maalin ah la wada qabtay laba doorasho oo isku sidkana oo ahaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoomay 23 May 2022. Kharashka ku baxay doorashooyinka isku sidkana in ka badan 570 oo u dhigmata lacag ka badan $16 million waxaa bixisay xukuumadda Soomaaliland, halka markii hore dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto 570 ay bixin jirtay beesha caalamku. Doorashadii hore waxay naga baxday lacagtii naga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 billion oo u dhiganta ku dhowaad 22 million. Inta kale innaga qaranka Soomaalida baa bixiyay, waxaan ku gaarnay guusha aynu gaarnay. Iyadoo la fulinayo haddaba xeer nambar 4-12-2019 oo dhigaya in 10 sannadoodba hal mar la qabto doorashada urur asxaab siyaasadeedka, ayaa waxay xukuumaddu bishii June 2022 ku dhawaaqday furista ururada siyaasadda dalka. Talaabadii furista ururada siyaasaddu waxay sii ballaarisay saxada siyaasadda dalka, waxaana ay dad badan oo han siyaasadeed lahaa qayb ka noqdeen furashadii ururada cusub. Diiwaangelinta ururadii cusbaa iyo tartankii lagu kala reebay oo hawshoodu socotay muddo ka badan 5 bilood waxaa dhammaan dhaqaalihii ku baxay bixisay xukuumadda Soomaaliland. Mar kale xukuumadda xisbiga kulmiya waxay u diyaar garowday qabashada iyo inay bixisay inta ugu badan kharashka doorashooyinka laysa saaray ee madaxtooyada iyo taxsaabta siyaasadda 13 November 2024. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa guul u ah in nidaamka doorashooyinka uu ka dhigay mid reer Soomaaliland leeyihiin dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, maadaama inta ugu badan kharashka doorashooyinka laga bixinayo miisaaniyadda qaranka oo aan loo baryo tegaynin xilli ay jiraan duruufo dhaqaale oo adag. Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysa oo waqtina ku faanaysa mashruucii sanadkii inoogu weynaa oo ahaa doorashadii sasaaran oo ay dowladdu bixisay by July-ba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10 million ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen. Haatana waxaanu eegaynaa qodobka 7 oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. In ka badan 3 million oo geed ayaa la beeray muddada, kuwaasoo loo qaybiyey deegaanka si loo badbaadiyo loona qoray. 14 seerar daaqsimeed ayaa lagu soo celiyey gacanta dowladda lana xandaabay, halka 20 kalena la diiwaan geliyey. 525 ayaa hoos loo dhigay jarista dhirka laga shido dhuxusha. 520 oo gargarayaasha beekhaamiya dhuxusha ayaa loo qaybiyey bulshada. 826 xayawaanada duurjoogta kala duwan ah ayaa laga badbaadiyey dhoofinta sharci darrada ah. Waxaa la hirgeliyey xarunta kaydka hiddo-dhireedka
oo lagu xafidaayo abuurka noocyada dhirta kala duwan ee dalka si looga ilaaliyo in ay dabar go'aan. Waxaa la dhisay laba xarumood oo daryeelka duurjoogta si dabar go'aysa si loo daryeelo looguna tarmiyo. Haatana waxaynu eegi doonaa waxqabadka dheeraadka ah ee aan ku jirin balanqaadyadii xisbiga kulmiye. Waxaa ka mid a maaraynta xaaladaha degdega sida caabuqii caabuqa COVID-19 ee dunida halkeeyey ayaa xukuumadda Soomaaliland dadaal weyn gelisay xakamayntiisa iyo la tacaalida dadkii uu haleelay oo tiradoodu dhammayd 290,242 qof, kuwaasoo tirada laga daaweeyey ay ahayd 15,580 qof oo cusbitaalada loo dhigay. Waxaa kaloo xukuumaddu xoogga saartay xoojinta qalabka iyo tayada adeeg bixinta cusbitaalada lagu dabiibayay dadka COVID-19 ku soo rito. Guud ahaan dadweyne tiradoodu tahay 1,507,719 qof oo reer Soomaalilana ayaa laga tallaalay caabuqa COVID-19 oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka. Xukuumadda Soomaalilana waxay ku guuleysatay in la maareeyo ama hoos loo dhigo saameyntii caabuqa COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka oo sanad dugsiyeedkii 2020 loo dejiyey qorshe lagu baray ardada dugsiyada sare dhiganaysay. Abaartii sanadkii 2020 oo ahayd mid dadka wada saameysay waxay xukuumadu ku maareysay isku tashi iyo dadaal xoog leh oo laga sameeyay sida daraasada ay sameysay guddiga abaaraha ee heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay. Waxaa lagu ogaaday in abaartu saameysay dad tiradoodu markaa ahayd 810,000 qof oo u baahnaa gurmad degdeg ah. $1,000,000 ayay xukuumadu markiiba ka saartay khasnada dowladda si gurmad degdega loogu fuliyo 104,021 qoys oo ku kala sugnaa deegaanada abaartu saameysay ayaa la gaarsiiyey raashin kala duwan. 24,710 lowd oo biya ayaa la gaarsiiyey dadkii iyo xoolihii abaartu haleeshay. Waxaa kaloo la qoday 10 ceelasha biyaha dhaadheer oo cusub halka la dayactiray 50 ceel oo kale. 470,000 kooxood oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad dadka ah iyo 320 dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ayay xukuumaddu u dirtay gurmadka caafimaadka deegaanada abaartu ku habsatay. Gurmad degdeg ah oo isugu jiray daadguraynta dadka iyo gaarsiinta waxa ay cunaan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loo fidiyey dadkii ay haleeshay duufaantii saqar ee ku dhufatay xeebta galbeed sanadkii 2018. Taa kulo 9,000 oo neef ah oo xoolo ah ayaa loo qaybiyey 600 qoys oo ay saameysay duufaantu. 10 ceel biyood ah ayaa laga qoday deegaanadii ay ku dhacday duufaantu. Waxaa la aasaasay xarunta digniin bixinta afooyinka dabiiciga ah iyadoo 180 shaqaale oo loo tababaray maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo qaybinta kaalmooyinka. Arrimihii dheeraadka ah ee ku soo koray dalka waxaa ka mid ahayd gubashadii suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliland, iyadoo taakulo ballaadhan ay xukuumaddu ku geystay sidii suuqaasi dib loogu dhisi lahaa loona gargaari lahaa dadkii ku waxyeeloobay. In ka badan 3,216 ganacsi ayaa la diiwaan geliyey in khasaare ka soo gaaray dabkii ka holcay suuqa Waaheen ee Hargeysa 1 Abriil 2022. Guddigii heer qaran ee madaxweynuhu u saaray arrintaasi waxay ku guuleysteen inay ururiyaan qaadaan lagu maareeyo khasaarihii dhacay, iyadoo xukuumaddu bixisay qaadaan lacageed oo xadigeedu dhan yahay $12,700,000. Sidoo kale 10,607,611 ayaa taakul ahaan loogu qaybiyey dadka khasaaruhu gaaray. In ka badan 2,905 ka mid a ganacsatadii dabku saameeyey ayaa taakulo lacageed la gaarsiiyey. 2,015 shaqaalihii suuqa Waaheen ayaa la gaarsiiyey lacaga kaalmo ah oo midkiiba la siiyey $270. $4,013,406 ayaa lagu kaalmeeyey milkiilayaasha 211 dhisme oo ku gubtay suuqa Waahe, taasoo u dhiganta 5% kharashka dibudhiska dhismayaasha. 19,500,000 ayaa lagu dhisayaa qaybta suuqa Waaheen ee dowladda oo ka kooban dabaq dhulka hoose ah iyo 3 dabaq oo dhulka ka sarreeya kana kooban 816 meheradood. Kulmiye wa kulmiye, a
أكل مية وأكل مية أكل مية وأكل مية أكل مية وأكل مية.